guddi loo xil saara inay baaritaan ku sameeyaan mooshin ka dhan aha wasiirka xanaanada xoolaha beeraha iyo kaluumaysiga ismaamulka wajeer yuusuf cabdigeedi ayaa maanta soo bandhigay natiijada baaritaankaasi waxaana ugu dambayntii golaha wakiilada aqalka baarlamaanka hoose waee u codaye in wasiirka xilka laga xayuubiyomudalagasoo doortayamdegmad oona ah ninka waday ama daadihinaya mooshinka kadhankawkama wasiirka horehe daqiiqada ka hor ee wasiirkii hore beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalumaysiga oo lo aaaarkaliftokiraabaadheeg adakii ammeshii ksoo bilawayla me soo gaaay a malayn acigaam standi dgm eerhoosaadka ount assemblga wajee wudhigaailaa ta marxaladood inaan soo marno marxaladii tabanaday hadda soo gaarnay waxaan ka sugahaynaa gafanaha inuu waraaqda aloo qoro oo waraaqdat gaanah ninka shaqadii xilka qaadintii uu shaqada saas oga qaado bergwaxaa guu leh baarlamaanka wajeer oo asembri inay go'aan ka gaartay ninka liyra yuusuf cabdigeeddi kaasoo ahaay si siiga ama qaybta uu madaxweyn xagga agriculjur dibartment liyra kaaso lagusoo eeday inas korubshonfarabadan dhibaato fara badan shaqaxuma ficil reewajeerawaa ogsantiin m c ska marka hore ama mudanayaalka shaqada waay ka jifeen waxyaalo badan ayaa iskajiray kotiin ayaa iska jiray waa ogtiin ay dhamaadeen mudanayaalka hadda iyo shaqo hayaaay diyaar u yihiin dhanka kale waxay baaq u soo jeediyeen gobanaha ismaamulka wajeer inuu u soo magacaabo xilkaasi qof u qalma xildhibaanadana yaasha inay tahay arrintani mid bilowa sidoo kale ay xilka ka qaadi doonaan wasiirkii gudan waaye shaqadii loo igmaday maxamed shaafaxanko neb t v magaalada wajeer